qaar kamida waxgaradka iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka gado ee kusugan magaalada colombos wahaayo ayaa shir jaraa-ido ay uga hadlayeen xaalada gobolkaasi ku qabtay colombos waxay fariin adag iyo digniin u direen dowlada soomaaliya iyago oo muujiyey in madaxda dowladda ay si ulakaca ula safteen madaxweynaha jubbaland ayna iska indhatireen rabitaanka shacabka gobolka gado oo kasoo horjeeda inuu xilligaani sii hogaamiyo goboladaasi madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe ku tilmaameen in haddii aan doorasho degdega la qaban islamarkaana isbedel aan la samayn lagana shaqaynin wadahadal iyo weliba xal uhelidda mushkiladda jubbooyinka aysan suurtagal ahayn in goboladaasi si wada jira ay usii shaqeeyaan waxaana ilaa iyo inta laga helayo middaasi ay muujiyeen in gobolkana uu noqon doono mid goonidiisa u taagan shirki jaraydna waxaa dhacay sitanmarka uga horeysa ilaaha baa maadiskale munaasabada tan galabta aynu isugu nimid waxaan shirkayaga jaraa'id u ku salaysan yahay ama aan uga hadlaynaa dhibaatooyinka ka jira ama xilligan ka taagan guud ahaan soomaaliya gaar ahaanna dhibaatooyinka hadda ka jira jubbaland iyo colaadaha laga abaabulay marlabaad soomaaliya gaar ahaanna gobolka gedo iyo duulaamada foosha xun ee aan maslaxad soomaaliyeed ku jirin waxaan rabaa marka marka ugu horeysa inaan dib ugu celiyo hal daqiiq oo aan idhaahdo burburkii soomaaliya markay dowladdii dhexe duntay kadib soomaliya shirkai ugu horrey waxaa lagu qabtay jabuuti shirkaa jabuuti lagu qabta waa kii lagu cadaam saaray allahunaxarisa cali maadi maxamed waxaa abaabula dowladihii jabuuti masar sacuudiga iyo talyaaniga malafkii koowaada ka soo baxa wuu ha maxamed siyaad iyo haraadigiisaha la soo qabta duulaan qabiil bay ku salaysnayd waa laga soo gudbay waxaa la soo maray federaal woorlooryo ay ka dhasheen ayagana meles musefeni mahige maxa k mekebaki maxaakiim shabaab intaasoo howlad baa la soo maray ugu dambayn waxaad moodaa in maxaan ku idhaahdaa hadda mar labaad madafkii enn kii ha lagu duulo haraadiga ha la soo qabto oo ku salaysna duulaan ku salaysan aragti colaad gaar ah in marlabaad laga soo cusboonsiina jubbooyinka iyadoo soomaaliya o dhan dabka shidanyah waxaan leenahay marka dowladda soomaaliyeed ee maanta hawsha gacanta ku haysa mas-uuliyiinta maanta jira laba iyo sagaashan sano kadib malafkii nntnnnk in la soo celiyo wax ay samaynayso iyo wax ay xallinayso iyo guul laga keenayo iyo wax laga gaaraya ma jirto madaxweynuhu wuxuu nugu dulmay awood qaybsigii dowladda federaalka ah asagoo iska dhindho tiray xaquuqdii ay beeshaani ku lahayd waa ugu dulqaadano hadday soomaaliya wax u hagaaghayaan ha loo dulqaataa la yidhi taas dulqaadkaas aan xuquuqdanadii uu sidacad isaga indho tire ugu dulqaadanay kadib madaxweynaha wuxuu nala galay oo gobolka gada uu la galay ama beesha sade inuu dib heshiisiin ka samaynay khilaafka ka taagan jubbaland goglihii loo fidiyey iyo sugidii la sugahayay iyo soo dhowayntii iyo diyaar garowgii wuu ka baxay madaxwaynuhu balanti wuxuu ku xijiyey madaxweynuhu in uu isku dayay inuu awood dhaqaale iyo mid ciidan uu ku maquuniyo si sharci-daraha gobolka gado arrintaa ayada ah baan aad iyo aad iyo aada uga xunnaay mana yeelayno mana yeeli doonno weligannana waxaasoo kale ma aana yeelin hadda kadibna yeeli mayno madaxwaynuhu hadduu ka maarmo gobolka gedo ama uu ka maarmo beesha sade asagoo shakhsi ahaa ka sii mudan in laga maarmo shakhsi weeye waxa uu karaamada kuleeyaay waxa uu karaamada ku leeyahay madaxweynenimada weeye ummadda xilka uu hayo weeye beeshaana weligeed madaxweyne ma mucaaradin dowlad ma mucaaradin laakiin hadda waxaad moodaa ina lagu khasbay inaan hadalno oo aannidhaahna nama qabtaan waxaan mucaarad maahe waxaa weeye waxaan na qabanin baan diidaynaa wixii macno leh oo dowladnimo ah horayna ugamaana so hjeesan jirin hadda kadibna kasoo horjeysan mayno laakiin waxaan ka soo horjeednaa waxaan dowladnimona ahayn annagana aanna qabanin waa ka soo horjeednaa beehaani gacan maroojin ma yeesho gumaysigii caddaan iyo madowba bay ka diidday cid kasta oo isku dayday bay ka diidday beelaha soomaaliyeed oo weligeed la gumaystayna kuma jirto haddana aqbali mayso xilligaan two tousand tani tirigaah aqbali mayso waxaa la yidhi haad habayn wixii kiciyey baa jiro dadkaanu dad buuq badan oo meelaha ka buuqa ma ahaan jirin dad sakuol ahoo bay iska ahaayeen marka waxaan waxa keenay waa waxa lagu sameeyey ku samayntaan ay waxaan ay waxayeen waxaan u haysanaa xasan iinuu inta soo abaabulay uu dilay ugaaskanagii oo garbaharhi oogu yimid asagaa ilaa soo diray waxaan u haysanaa inuua ugaaskanagii dilay waayo ugaaska meeshiisuu deganaa nabad buu ahaa ee dadkiisuu dhex joogay abaabul uu isagu soo sameeyey isagiyo axmed madoobe ayaa ugaaska nagii y waxay ku geliyeen naftiisii qhatar waad ogtihiin la iskama maro meelaha ilaahay ugaasyada iyo dhaqanka sare la iskama maro marka waxaan aragnaa duullaankaasi inuu ku wajahnaa gobolka isla mar ahaantaas inuu ugaaska o ku wajahnaa oo xasan uu iska mas-uul ahaa intaas markaan ka gudbo kuwa xildhibaanada isku sheegahayo oo gobolka ansixiyey in lagu duulo waan cambaaraynayaa horta anu kuwaas waxaan ku cambaaraynayaa intay shireen laba-iyo toban ayakoo y waxay yidhaahdeen waxaan oggolaanay in gobolka lagu duulo oo ilaahayd abkiis bata axmed mudoo wuxuu manaha nimanku soo doortay ayaan oggolaanabay yidhaahdeen nimanka xildhibaanadee waxa ay ku kaceen waan cambaaraynhayaa kuwaas waxaan ayidahayaa magaca uu ku hadlay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha amniga ninka layidaahdo doodishe asagaa u hadlay dadkiisa anakuna asagaan ku raacsannahay wuuna mahadsanyah way u wada dhasheen kuwa ilaahay idamkiis baa tahaye yo ha lagu duulo iyo asagu meeshaay u wada dhasheen marka waa kala soocay ayaku iskala sooceen haddii ilaah yidhaahdo arrintayda hadalkayga wuxuu badnaan doonaa saddex qaybood oo dwalwalba dul istaagi doona wax ka dhihi doono madwa axmed madoobe axmed madoobe cortu waxaa fiican taariikhda iyo dhacdooyinka adduunka ka dhachayo intaan soo joognay wixii la arkay in lagu cumri qaato waxaana soo ulnahay ninkasta oo curseis ku dhajiyey wuxuu ku dambeeyey saldanada iyo maxaanku yihahdaa i n xukunkana wuxuu macno leeyahay markii dadka ku rabo mar hadduu dadka ku noco dhadhan maleh axmed mado waxaan leeyahay muddo badan baad horta meesha taagneeda waxa aniga aan tale ahaan kugula talinaya inaad isaga tagto intaan dacrta ku gaarin taas xmadoobaan leeha tan kale waa xasan sheekh iyo dowladda federaalka ah xasan sheekh waa madaxweynaha soomaaliya wuxuu noo sheegay soomaali heshiis ah adduunkannla heshiis ah horta asagoo adduunka asaga lafahantiisoo loo heshiiyay lakiin adduunka soomaali lamayna heshiin

tan kalo olagaysa soomaali heshiis ah soomali heshiisa meeshai soomalia maraysa waa arkanaa hadal aad tihi maalin markii ayadeedoo si fiican baan anigu marka ayadaa uu qalbiga u gala laakiin mid jiro inuusan ahayn ayaan gadaal ka ogaado waxaad tihi dadku isribataan ayuu ku fiican yahay kuma raba qofk u yirado okad kuma raba tiraado kuma rab kuleeyah uma rabala dhaaawaa hadalaa adigu tii adalkaa adal imad wy dadka orta wuuu wax ku yahay oo dowladu wa ku tahay israbitaanka iyo isdixgelinta iyo maauaa isiimaynta qofka adaad iman weydo kuma qimanayo hadaadna isna qayma wa mala meeshama imaaso wax alla waxaad sheegaysay waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin waxaan leeyahay dadka wuxuu ku maamaa inta qowlkayga baaqan lahaa qoodhayd ha baaqato waxaa isku kay qabanla wartalow haddee dunidaani wax walbaa suurtagalka ahoo duni waxaanu maraynaa casriyahoo qofkii xataa inta muuqaalkiisa iyo midabkiisa iyo wax waliba la bedelo dee qofkii qof waeg la keenee hade ama laba xasana jirtaa oo xasankii k madaxweyneha ahaa iyo xaana hada gi madaxweynaha noqday am laba qofa kalyihiin sababtan ulayaha waxay tahay aadi uno aba toankii markii uu dalka madaxweynaha ka noqday xasan sheekh maxamuud axmed madoobewaa joog aaa taariikda xasan shekh maxamuud madaxweynaha ku xusan in dagaal dhiig badani uu ku daatay ka dhacay magaalada kismaayo madaxweynuuu ahaa mas-uuliyaddeedu wax ku lahaa nasiib dara waxaa inuu sidaa kaga tegay madaxweyneyaal maxamed cbdulaahi farmaajoa yimaaday ee shan sii sanee u dambaysay waana ogeyn jubbaland iyo dhibaatada ka taagnayd xasan wuxuu nasiib u yeeshay markii inuu ku soo laabto maadaama labadii kun iyo saddex iyo tobankii uu dhiig ku daatay kismaayo isagoo madaxweyne ah waxaan kale garan la ahay madaxweynuhuma wuxuu rabaa labada kun iyo labaatan iyo saddexdana dhiig inuu kudaato garbaharay waayo waxaad moodaa in dhacdooyinkii iyo waxyaabihii dhacay labadii kun iyo saddexiyo tobankii markii maamulkaasi dadka goboladaasi deggan ay diidanaayeen madaxweynuhuna uu khasbayay middii mid lamid a inay socoto madaxweyne waxaannu rabnaa inaan ku xasuusinno horta waxaa laysku haysto axmed madoobe ma aha iyo kursiguu ku fadhiyee jubbaland oo dhan baa u baahan in dib loo eego jubbalanta maanta dhisan ma aha mid dadka soomaaliyeed ee deegaenada jubbaland ku nool ay wada dhistaan dastuurkeedaa u baahan dib in loogu laabto nidaamkeeda dawligaa u baahan dib in loogu laabto aaxyn madaxweynenimada dee axmed ayaduu dee su-aalbaaba ka taagano dadka goboladani degan inta badan maba aqoonsanaba marka madaxweyne waxa orta dadku lafturkooda ka cabanayaan maaha axmed oo kliya kursigiisa jubbaland baa u baahan inta gadaal loo fariisto bugio qalin lasoo qaato wixii ka hallaabay la saxo waxa saxana laga qaato adaydhic wdaamaharaggii igu horeeyey ekawada hadlay waxyaabaha dadkaasi goboladaasi degan u banaan waxyaabaha u furan oo aan aaminsanahay waxaa ka mid a haddii dhowr iyo tobankii sanee lasoo dhaafayba kenya iyo wadamo daris iyo cid waliba isku dayday inay gobolkaasi dadka degan muqooniyaan aysan socon weyday hada wax kaloo a haddaaad raadinayso anigu garanba maayo dadka gobolladaasi degan horeyna uma dhicin taariikhda inay runahaantii ama u nuglaadaan ama ay u jilcaan waxyaabaha mararka qaarkood aysan raaliga ka ahayn rabitaankooda iyiyo doonistoodana kasoo horjeeda <muchos> marka waxaan kugula talinaynaa madaxweyne fursad baad haysataa sanadkaaga ugu horeeya nasiib daro dagaal iyo dhibaato iyo qaxar buu ku bilowda kuna dhammaada sanadkaaga labaad ka faa-iidayso waxaa ka taagan baraawe waxaa ka taagan ceelbarde waxaa ka taagan gerbaharey waxaa ka taagan laascanood intaba adigaa hooyaabawah sababtuna waxay tahay adigaa madaxweynew ah mas-uuliyadaasna qaaday waxaan jeclaan lahayn marka madaxweynow inaad madaxweynenimadii sharaftii ay lahayd iyo haybadii ay lahayd iyo midnimadii ay lahayd aad intaba usoo laabato oo aad qaado haddii dee intaba aad dhinac iska dhigtayna hada soomaaliya horaa loo sheegay deablanimaiba kulaabanodo gobol somali oo colku ku habsaday intaeda badan gobolka gado asagoo dadkiisa maahana aan cid kala kaashan toddobo degmo oou ka kooban yahay cidda xoraysatay oo wiil kaloo soomaaliya ooan gobolka gado ahayn uusan caawin ama ka geysan wax dadaala waa dadka reeggado dhammaantood cid kastaba ha ahaadeen ciduno naguma caawin ilaahay baan nagu caawiyey taas ogaada marka haddii la isku tashado taas iyo wax ka badan baad gaahi kardhaan adinka iyo jubbooyinkaba taas taasaan uga baxayaa xasan waxaan leeyaha waxaa jirta waa cudur la yaaha il caddeeye dadka soomaaliyeed uu dhammeeyey qofku su u joogu isha caddaynaya waa dhimanaya nin baa wuxuu yidhi marka il caddeeye nin joogay oo la cadaabay gubma jiruu yidhi sababta hadduusan cibaadaysan il caddeeye inta joogay uusan ilaahay u toobad keenin uu san cibaadaysanoo darjanna ku gelin cibaadadii u cibaadaystay gu ma jiru yidhi xasanow adoon nainti ane iyo hadda inta ka dhexle joogay soomaaliya joogay oo laba jeer madaxweyne ka noqday oo waayo aragnimo iyo dadaal iyo aqoon ummadda soomaaliyeed iisa kuu siyaadin haddee gu ma jirtid guhe ma jirtid sababtu waxa weeye soomaalida waxay tidhaahdaa habow waa lagu dalbartaa meeshaad maalin ku habowday maalin dambe kuba habaabaysa ilaa ntynkii habowgii ahaa haddaad wax ku garan weyday ama wax ku fahman weyday ama wax kala soo dhexbixi weyday soomaali meel kastana waad martay adoo inji-oo adoo madaxweyne adoo xukun raadinaya id ku harta soomaaliyaodu maanta aqoon ma jirto haddaa taas waa y arignimo iyo cali iwaa yeelnimo ka qaadi wayday anugu ma garanahayo maanta waxa kuu horaya madaxwaynehii soomaalia tay madaxwaynehamm thay in markuu madaxweyne doonahayo halkudhig bu amea dadakusoo jiita agunakuada daduna hadhw aiiaadldhiii dadku ka maqlay markuu wax doonahayay markuu wax lau ku dhawaaqay oo islaan ummaddu maqlaysay madaxweynaha u yahay oo caalamku maqlahayay oo meelba laga maqlay war ma ku dhaqmay mise waa ka leexda halkudhigaagu wuxuu ahaa ummad nabada soomaali walaalaaa oo nabad ah aniga dadka kale igadaa soomaali aan ka hadlayna dad kale anu hadda ugudmahay soomaali nabad ah o walaaln walaaleeyo oo nabdeeyo waxaa weeye arintaas arrintaas waad kambeen sheegtay ilaahay ka cabso run dib ugu noqo run sheeg ummadda aad mas-uulka ka tahay caddaalad ugu samee hadday shaqo tahay hadday maamul tahay hadday unacfi tahay ummadda u cadaalad samee caqli saliima iyo cadaalad la imow la imow goolbkagedo way kula hadleen horena dhib bay u qabeen badan oo dhib badan bay qabeen waxaa weeye waxaad u ballanqaaday sida aan maqalnay oo midiyaha ka aragnay inaad la fadhiisanayso ad haddii lau ugoobfariisanayso axmed madoobe ya ayaga mudday isafgaran waayeen inaad adugu umtaqau goob xaarayso ugoobfariisanayso u garqaadayso diwashiinusamaynayso wixii khaalada ka dhex saarayso wixii runaya wiii cadaaladana aad ku maamulayso saasaad u sheegtay adooo marna oday ah marna isaal ah marna madaxweynahoodii ah waxaan arkaynaa aan ummad badan ka maqlaynaa inaad arintaas ka baxday geedfadhigii iyo odaynimadii mas-uulnimadii ay kaa filahayeenna aad ka baxday waxaan kuleenahay oo kugu celcelinaynaa war cadaalada ku soo noqo war islanimada kusoo noqo warunta kusoo noqo hadal furan oo aan udiraayo dowladda federaalka soomaaliya wasiirradeeda madaxweynaha keliya maanto o dhan la haystay waddanku waa barlementaria baarlamaan bu leeyahay haddii madaxweynuhu manihii wax ka qaldamaan baarlamankalaraba inay saxaan baarlamaanka wasiirada xukuumadda madaxweynaha waxoo dhan siday u dha yihiin waxaan rabaa inaan u diro hadal furan oo ah wadanka siduu hadda ku socdo in wax laga qabto hadday noqon lahayd arimaha hadda kasoo cusboonaaday jubbaland iyo haday noqon lahayd midda koonfur galbeed iyo baraawa ka taagan iyo hadday noqon lahayd tii hore hore uga socotay maxaa la yihahda sool iyo sanaag waxaaso dhan wa wa ubaahan in wax laga qabto laakiin mida na qusayso maanta oo gaarka annaga noo ah waa arinta jubbaland madaxweynaha iyo dowladiisaba waxaan leenahay sifiican oo daah furan ha u galaan hana uga hadlaan wixii cambaaraynahaa iyo wixii hadal kulul ahaa odayaashaa soo dhahay laakiin muhiimadaa waxay tahay hadal kulul keliya wax laguma goosto waxaa wanaagsan si dhiib lay ah in dadka fariin cad loogu diro afriinta cadna waxay tahay meeshaa dhibaatada ka dhacday oo muddada fara badan ka socotay waxay intaa u gaartay waan si sax ah oo dhaba looga gelin loogana hadlin doorashona looga gelin waxna u imaani waa garanayna wixii ka soo dhacay addelaba nin ik nin baan ka dooranaya waxyaaba badana ka jiray ooaan u dhuunduleelno marka waxaan leenahay arintaas dowladdu si gaar ah iyo madaxwaynuhu ha u fiiriyaan horta waxaan rabaa ina codkayga ku biiriyo dadka soomaaliyeed oo meelo badan jooga oo jaaliyaddana ay ka mid tahay oo walaaca xoog gale k ka qaba duulaanka qaawan oo gardarada ah oo lagu soo qaaday gobol xasilloon oo dadkiisu ay xasilsadeen ay ka difaaceen soddon sanno ka difaacayeen shabaab iyo kenya iyo etoobiya mar dhow bay ahayd soomaalid o dhan waa xasuusan yihiin kenya oo rabta badda soomaaliya iyo barriga inay qaadato marka dadka reegado ay dhagax la hor istaageen ay derbigii ayagu gacantooda ku burburiyeen ogaadana dhulkan soomaali baa la leh ma ahan reegado keliya madaha xuduudda marka dadka noocaas ahaa oo soddon sano t b lf la derirahaya ayagoo weliba ciidamadoodu wadanka gobolka ay joogaan inay xeryaha ka soo baxaan u diidey dadka noocaasa oo soomaalinimadu saas ugu weyn tahay in soddon sano kabacdi vila soomaaliya weerar looga soo qaado oo xasiloonnidii iyo amnigii iyo shabaabka iska xoreeyeen carqalad la geliyo oo ficiladaasna ay ka dhalato in hataa ugaaskoodii la weeraro arrintaas waana cambaaraynaynaa waana ka soo horjeednaa wax loo dulqaadan karana ma aha taas waa mid midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weye hadday mid saddexaad soo baxdanala yaabin midda labaad waxaa weeye n madaxweynaha markii la doortay laba arimood baa anigais aragtidayda baa asal u ahaa ololihiisa waa ognahay ololuhu meeshuu kasoo bilowday iyo ntbaa lagu noqonayaa iyo wixii xamar ka socday anagoo og baa haddana markii la doortay laba arrimood buu sheegay in shabaabka la iska xoreeyo oo dadka deegaanadu isabaabulaanoinaiiwaaa aamisaahay dadka reegado baaqaas waa ka jawaabeencidamo aruuriyeen baardhee ku aruuriyen in habaabkii lala diriray udiyaagarooben yagoo baaii madawnalia a abaada ia eiiiy nabadaydal la aataan ciidamo deegaanna waa diidey ciidamadii qaranka in kismaa'iil la geeyana waa diiday gadana ciidamadii qarankana waa soo dhoweeyeen ayagiina in wadanka la xoreeyo waa u diyaargaroobeen waxaa marka la yaab leh haddii madaxweynuu run ka sheegayay labadaas arimood sideey suurtagal tahay dadkii labadii baaqba qaatay inuu weerar ku soo qaado oo xasiloonidoodii iyo amnigoodii uu khalkhalgeliyo asagi nidaamkiisu ninkii labada diidanaana uu garab siiyo waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dadka gobolka gado guud ahaan dareenka ay muujiyeen sidoo kale ay isaga difaaceen weeraradii bahalnimada ahaa ee iskudirka ahaa eeuu ku soo qaaday xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa asaga la socota dhallinyaradii haweenkii ciidamadii akhiyaartii hor istaagay ee u babac dhigay boqolkiiba boqol waa mahadsan yihiin waxayna difaaceen sharafkooda iyo midka damiirkooda iyo dadnimadooda intaba iyo aanaga intaa qaabaad oonraba kaas inaan uga gudbo waxaa weye madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dadku ama odayaashu ama aqoon-yahanadu warka way u leexleexiyeen xaan sheekh maxamuud wuxuu aaminsan yahay inuu meeshan doorasho ku imaan laakiin uu ku yimid adnucabyaaladii iyo wixii la kiciyey iyo ciidamadii la aruuriyay jidadka lagu gooyey wuxuu aaminsan yahay inu wax kastaba u samayn karo meeshaanna a doorashadu formality ahayd laakiin uu ku yimid acdoonuscadard sagoo soo minguuriyay habdhaqankii maciil cumar geelle wuxuu aaminsan yahay inaan cid wax ka qaadi kartaa aysa jirin beeshiisa iyo dadkiisana uu ku dhex jiro sidaas darteed waxaad garanaysaa halku-dhigga xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisii ololuhu waxay ahaayeen farmaajo waa mareexaan fri qofka bini'aadamka ah farmaajo waa mareexaan inuu farmaajo mareexaan yahay dembi ma aha laakiin dadkii soomaaliyeed waxaa loo tisay in mareexaan oo uu ka dhashay keliya inay dembiba tahayba mareexaan wy qofkaanu in la yiaahdo ina dambi tahay oo saas uu ku ceebaysan yahay oo u dambiilo ku yahay aya dadkmaliaga hahawaaaaban waay waa no gystay waaimuhigwamaia daraadedwaaanu doonaynaa inaanu sidahyaatuba hora u heegtay inaan anaga nalagu cabui ama nalagu abin inaanu uaarad dladeed noqono weligeena dowlad ma aaa mucaaradin waana lagu yaqaanaa dowlad acayla waanalagu yaaa ataaaagoodua iisaga duaadano dladaas isk dugsanaa aakiin waxyaabaha qaarood waay enaandadku inay fogaadaan mucaaradnimadooduna ay gaarto heer aan laga soo noqon karin madawnha somaalia xasanee maamd waawa lala aabadadka gobolka deganu malaa iriirkanuoynlanooma imanartid malaha bawaxba kaa dhagaysan mayno saasay tahay dad kule madaxweyne noo imow adaa madaxweyne nooah waa kuu diyaar garownay inuu yidhaahda maya idinma imaanhaya waa laydin hasbayaa waa la ydin torjargaraynayaa gacantaa la ydin maroojinayaa no waxaan u malayn taarikhda dadkan inuusan waxba ka garanayn waxba ka garan maayo lakiin waxaan doonaynaa madaxwaynuhu